لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. maanta ay ku beegan tahay maalinta ugu muhiimsan gudashada waajibaadka xajka ayaa waxa buurta carafa ku sugan malaayiin qof oo muslimiina kuwaas oo ka kala yimid afaa dunida dadka xujaajta ee maanta ku sugan buurta carafa ayaa ilaahay dartuu taagnaan doona ilaa inta gobolku ka dhacayo iyadoo cadceedu aad u kulushahay ku dhawaa 3 milyan ee xaaji ku sugan buurta carafa ayaa waxay muddada ay ku sugan yihiin buurtaasi wadi doonaan ducooyin iyo allabari iyadoo markay qoraxdu dhacdo u safri doona mustalifa halkaas oo ay ka sii anbaqaadi doonaan gudashada waajibaadka xajka. Xajku waa tiirka shanaad ee tiirarka Islaamka, waxaana qof kasta oo muslim uu awoodo ku waajibay inuu noloshiisa ugu yaraan hal mar soo xajo. Dowladda Sacuudi Arabiya ayaa ugu talagashay in ka badan 100,000 oo ciidan oo ilaalinaya ammaanka xujaajta iyo kala hagidda iyo maamulidda cidhiidhiga. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Sacuudi Arabiya ayaa ugu talagashay 25,000 oo dhakhtar oo la tacaali doona qofka xaajiga xanuunsada, waxaana u diyaaray 5,000 oo sariirood oo 500 oo ka mid ah yihiin kuwa gargaarka degdega. Indoneesiya waa waddanka ugu muslimiinta badan caalamka, waxaana sanadkan ka soo xajay 186,000 oo xaaji. Sidoo kale, berri oo ah maalinta ciidul adxa ayaa waxay xujaydu gowrici doonaan xoolo, iyadoo dunida inteeda kalena laga ciidi doono ciidda labaad ee ugu weyn ciidda Islaamka ee ciidul adxa. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa. Thank you.